kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka matalaad oo hadahana kala aad ka daawataan telefishinka c b a waxa uu si toosa idinkaga imaanayaa xarunta ay ku jiraan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya ha yeeshee maanta waxa ay xildhibaanadu golaha shacabka sii wadeen ajandihii ay ahaa xaaladda siyaasadeed iyo arrimaha masiiriga oo ay kala hore soo diyaariyeen guddiga joogtada ah ee golaha shacabka baarlamaanka soomaaliya xildhibaano dhowr ah ayaa ka doodista ajandahan isku qoray iyagoo inta badan ka hadlaya arrimaha dastuuriga iyo awoodaha ay leeyihiin xildhibaanada golaha shacabka waxaana ay fariin u direen madaxda dowladda federaalka soomaaliya afartii nin ee mas-uuliyad dalka u haysay markaa baa soo saxiixday mise intay ayaanba saxiixiyeen haddana u yaalaan soo saxiixday lix nin bay ahaayeen hadda waxaan u maraynaa shan iyo toban inay hadda meel gogol dhigato oo dhaqaajin waayo waxaan u mahadcelinayaa ciddii markaa xilka haysay oo ku dhiiratay iyada wax xaqu siinaya oo sharciga ah inay ku dhiirato oo dastuurka meel mariso oo lixdii madaxda markaa dalanka ahaa waxaa kaloo mahad mudan ra-iisadayaashii hore iyo madxweynayaashii wax dhintay wax nool oo joogay oo aan kula dhigin oo kursiga conferensan oo ku qabsan waxaan leenahay madaxda hore ee hadda waddanka joogta oo dastuurka loga marlac yahay iyo madaxda hadda kuraasta ku fadhideeba inay qolo walba doorkeeda qaadato oo ay fahmaan qof aan halkaa kuu qoray inuusan soo aaday waa qodob waxa yar igu dar arrinta qodobka labaad wuxuu yahay waxaa halkaan doonteeda ku badatay oo soo noqnoqotay in la yidhaahdo dad gaara oo shiri garow u dallebaa ajandaha soo dhex marsaday guddoonka arrintaa waa arrin golahana ceeb ku ah guddoonkana ku ah waxaan uga jeednay guddoonka inay arrintaa ka jawaabaan cidda meeshaan gafkaa ka tina apology ay ku noqoto hadday ka jawaabi waayeen annagaa sheegaynaa waa cid soo dhex marsan kartaa guddoonka ajandihiisa oo dana gaari ma jiraan mana jirin mudanayaala waxaa idiin sheegaynaa dadkii hadda garowa iyo puntland ka soo jeedaa haddaan meel kale wax ku dhammaan karina dadku u baahan yahay garowa one iyo garowa tuba garowa three hala gogashaana dastuurka laga laabayo diyaar baa una wax afkaya wax ku adag baa jiro mala afkiina ku fiican oo ah inaan dastuurku meel kale ku dhammaan karin waxaan lagaga bedeli karin waxaan lagaga sheegi karin ilaa garowa la geeyo diyaar baa u nahay waa run dowladdeena qayb ka ah ra-iisawasaarihii baa hadda la lahaa heshiis buu soo galay uu leeyahay dastuurka marwaxa laga dhigo doodiisa raalli baan ka nahay soomaali meel kheyr wax ugu dhammaadaan weeye annagu ma hor istaagayno haddii laysla garto aad bay u ducaysantihiina waa diyaar baa unahay haddii kalena gafkaas waxaa rameeya annagu kamana soo dhex marsan mana ogin in guddoonka iyo cidita abolosha ka bixiyaan dastuurkana cidda xaqaba ka shaqayso waa maadsantihi asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu la tashi dadweyne ayuu leedahay wuu furan yahay goleheedna inay ka soo qayb galaan bulsho raydka inta wax ku daraysa laakiin haddaan anigu wax sameyn cad kanana ma ku cidaa ma ku dhiileeye mudanayaal cidna yaraynu ka yeelin waayo haddii kale waxaan u muuqanaynaa dameer malab sidoo warba uhayn malabka uu sideeynu macaan yahay mas-uuliyiin baan nahay xasaanad baa ina saaran waxaan ku matalnaa siyaasadda bulshadii inta soo dooratan ku matalnaa dadku way nagama dhegayaroo dadkeenu way maqlayaan waxa dhacdhacaya markaa waa yeelwaayo waa inagoo siyeelyeelayn horta marka u horeysa aan aamino inaan leenahay dastuur oo aan ku dhaarannay dastuurka dalka u yeelaya shuruucda dalka u taalla ayaanu maxaadan ilaalinaynaa waa ilaalin waa ilaalin kanna inagaa samaysanba waa xeeroosaad hay-adan xeeroosaad samaysanina ma jirto waxa keliya ee lagu kala dhaqmaana waa xeeroosaadka iyo sharciga dalka u yaallo ah dastuurka marka u horeysa annagu baarlamaan ahaan baarlamaanka koob iyo tobnaado ma ku dhaqannaa xeeroosaadka waa maya baarlamaanadii aan ku soo jiray sagaal iyo toban ahaa labadaba waa lagu dhaqmayay halka aan taaganahay looma dhaafi jirin habdhowrayaasha iyo guddoonka maantana waxa dhacaya isku sheegi mayno xildhibaanow anaamino labadan buugeen haysanno oo midna uu yahay sharcigii dastuurka kana uu yahay xeeroosaad baarlamaanku sameeyey anan ku dhaqanno ma qabo baarlamaanku xeeroosaadku ma qabo inaanu xildhibaan walaalkayo halkaa ka hadlaayo aan ku jaqjaqleeyo xaq buu leeyahay halkaa baanalka markaan joogo wax alla waxaan sheega cid iguma qabsan karto xor baanu ah waa wixii laii soo dabeen aan ka doodo
مدن ياو وحين نقع السنة يا أو أنا اللي يبين كباي نسارا حل المجاي نسارا يوم من يوم بقولت من ما لحرين لا شيء مشرحين تاها ما أنت أتكي نجدونيين يوم البوحيري وحن بلنق عليا دستور كينان كسارة كمير جارك حدين ما أنت دستور كي بارلمان كي كوي تبلاد وبابر كي كفري حدين الدولة بتشتاي كشقاي ليسو هذه الحكومة الناس الدياريين فالروين كي سنان هينو تلوح هو ينقول ما قال لنا متى كلا يني سيدين برلمان كل حما قبل يوم ما هي يني سودت برلمان كنا كوي تبلاد شقاد بركان بيروح وسوه يسي جعلت لنا كوكا ما إلا قاسمين ولا شروع دي أنا سهلنا إلا قاسمين وح كسينا قاسمين مركا واحد بعطر إنه كان ياي برلمان كا أو أبغان حيد بعنا عصب أو أي كل ريدين حيد بعنا ذي هرة أول أنا جا بقول يا فرت ريش أنا هين وحنا جا يرا دك سوقل إلا كل ما أنت صدق ميلا وميلا ما نهيبا تدلات ميا دور بعنا نهيب مع البرلمان كيس قال الله بيلا بدرين تسوى نقط صاحب بعيد عصب ده متعلمين كبوها ما بحني قارن كان سوق كم يسوي كشرته ولا على يلا بدن كليه أنت نخرنا أيام كنا قلنا مركا سياسينا دستورك لما بيسا بارلمان كلما بيسا قولا أيام الله ربا إنه كشف أيضا في السركيسة واحد الله يسكوها يسان حدا واحد البلان بماه دورا يرى قولا أيام دستورك كفرا انت سبلان وواحد الشيس اللي هي دوري هي سياسة وكاد النانو والله سوى دمستري مركا إن دل أنه أه انت أصدوله سوى مري بارلمان كيسي كوي تواناد عن جوهنو كيسا غالاد لو قرينا كشغلنا دستور كي كي توانان عن هذا الجمل إن مركل أودي هذا أنا أنا وشرف فلان هو تام مركا إن ذلك الله قبلته دستور كي سلام ما يسترنا بعلم أن كي توانات أيه وهي أقول إيش أتاريخ إيش وأنا رجعي هنا وده ما يسترنا هو وسوء هذا سياب هذا ما هو دورها كشافسن إن عاصمة ذلك وسون كده ما كرين دستور كا ودوره رغيسة dalkan dadkiisi u sareeyay madaxweynaha isla halkaanay joogan wixii halkaan lagu dhameeyay waayeen waa waxa inay dhamaado aan laga reebin marka waxaan soo jeedinaynaa sidaas in loo daayo arrimaha dastuurka dastuurka de awooda baarlamaanka ayaa iska leh qodobka 63aad ee qeexayo golaha shacabka ayaa masuulka ee shacabka Soomaaliyeed marka dadka aanan rabin inay halkaan codkooda ee u cilbaxaan baarlamaanka ka tirsan yihiin ee banaanka cid ku warsanaysan ma jirto xilmaankii ugu horeeyay ee cagweynaan la qaba Cabdiraxmaan cagweyne madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha marar badanna waa kala hadalnay si gargaar ah uga hadlay si publicly adeer aan uga hadleyna ummada Soomaaliyeed aan ku marqaatiyeenayna madaxweynuhu ra'iisul wasaaro baarlamaanka labadiisa qaa iska leh in dastuurka laga shaqeeyo u sii daaya faraha uga qaada dadkan gargaarka oo la kulmeysaan haddii rabaan ay baarlamaanka ka tirsan yihiin ha soo fariistaan golaha baarlamaanka cod ay leeyihiin codkooda ha la yimaadaan meeshan taas markaa uga soo tago shirkan oo la leeyahay maxay ahayto madaxweynihii Puntland uu leeyahay shirka gogolaan fidiyay gogol Soomaaliyeed aan fidiyay annaga gogosha Soomaaliyeed ma ixtiraafsanay haddii aanahay beesha sanad markii Soomaaliya laga soo tago beesha sanad hadaan nahay ma ixtiraafsanay waxaan ku ixtiraafsanayn haddii uu yahay qof gogol fidinaayo oo raba inuu dadka isku keeno oo raba inuu dadka heshiisiyo nabadna uu raba inuu ka shaqeeyo annaga gudoomiy ku xigeenka koowaad ee baarlamaanka waxay ugu matasho de dowladnimada ugu matashay beeshanaad wuxuu u diiday gurigeedii u diiday wuxuu u diiday maxay deegaankeeda u diiday wuxuu u diiday ehelkeeda inay soo booqato u diiday wuxuu ka celiyay diyaaradda ka celiyay dumarnimo ugu xishoo waayay haweena ugu xishoo waayay hooyo ugu xishoo waayay ya waayo cidda dhageysanayso maanta inuu gogol u fidiyo Soomaaliya isugu keenay oo jiisinaayo ya waayo ii sheegi karo ciddii ii sheegi karta ii sheega madaxweynahan waxa uga baaqaa gogoshaasi gogol annaga ixtiraaf aan waayna ma ahan hadduu tago xildhibaan ka hadlay daraadna wuxuu yiri beeshanaad gooni isku arursanay beenna maaha madaxweynuhu been gooni isku arursanayna gobolka Balaadhira waxaan ka samaynaynaa maamul goboleed madaxweynaha dooranaynaa ninka hadda joogo madaala la leeyahay aw madaxweyne ka dhigayna madaxweyne ku xeyna beeshana ah ka dhigayna ilaaha duu yiraado hada intaas wada soo annaga marno raalina kamaniin talabaad waxa rabaa
waxaanu nahay matalayaal ay soo dirseen dad iyo deegaan nin walba meeshaan fadhiyo wuxuu matalaa gobol ama reer soomaaliyeed ayuu matalaa bil ramadaan ayaan waxaan u dhaaranay inaan dalka maslaxadiisa aan ka shaqaynayno bil ramadaan annakoo dhaaranay dadna aan matalno waxaa suurtagal aanan ahayn oo cajiib ah nin aanan dhaaranin loona dhaarin mas-uuliyadda dalkan inuu yidhaahdo mas-uuliyadda dalkan iyo wax masiiriga aniga keliya ka hadlay oo kii loo dhaariyen uu leeyahay aniga ka hadli maayo ninaa loo dhaaran banaanka ka soo hadlo anigu madasha waxa la yidhaahdo iyo waxa la yidhaahdo faamilada siyaasadeed dadka aan matala iyo deegaanka aan matala ruuxay ku leeyihin ma laha qofay usoo dirsadeenna ma jirin dadka aan matala iyo deegaanka aan matala ciddee usoo dirsadeen baarlamaanku waa aniga waxa halkan la keena oo haa iyo may oo baarlamaanka ku kala bixiya ayaana ku matalaa wixii intaas ka soo haro waa rag sheekaysan oo walaalo ah oo fadhi ku diri ku jiro waxaan rabaa arrimaha masiiriga ah oo ka mid ah dastuurka dastuurka meeshaana dabarkii ku xiraa loogu furay halkaanaan loogu doodayaa wax banaan ah oo dhowr nin waxyaalaha kale cajiibka waxaa ka mid ah ninkii 40 kun oo door dhiibto teendada taga oo qudbay haddii uu leeyahay saamilyada siyaasadeed oo dalkaana ka mid ah way fududdahay dadka si ay u noqdaan saamilyada siyaasadeed ee dalkan waa in doorasho soo socota dhammaan aan dhiibin 40 kun marka arrimaha dastuurkan u imaado dastuurkan dalka muddo badan oo wuxuu ku jiray kumeelgaar oo wuxuu ahaa temporary 2002-2012 mashruucu ahaa oo hadba meelaa loo jiidanaya mar nairobi la geeyo mar jabuuti la geeyo marba meel la geeyo laakiin inuu dastuurkii furmo uu dhammaystirmo qof walbo xildhibaana lix jeclo kaga jirto waxaa arkayay mudanayaal gaara isxijinayay ama lix jeclo inay kaga jirto shacabka isku tusaayay madaxda qarankan iskaga gadaayay inay dastuurkan lix jeclo kaga jirto walaalayaalow idinka keliya dastuurka lix jeclo idinkaga ma jirtay soomaali oo dhan ay kaga jirtaa gaar ahaan baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya labadiisa aqal ay kaga jirtaa qof walbana wuu rabaa shacabka soomaaliyeed inay codkoodii ku cilbaxaan oo doorasho qof fiico dalkan uu gaaro qof diidanna ma jirto horta taasina isla ogaano way dastuurkan uu ka weyn yahay mashruuc ama wax mansab laga dhex raadiyo ama wax kursi laga dhex raadiyo wuu ka weyn yahay dastuurka dhammaystirka dastuurka marka suu ku dhammaystirmo waxaa la rabaa isqancin inaan isqancino waxa la isku haystaahay waa mood what type of constitutionaan rabnaa annaga dastuurka rabna nuucee waaye inaan dhibeed ka yeelanno discussion ka yeelanno isku qancinno waayo horta waxa loo baahan yahay mudane guddoomiye waxaan u istaagay oo ugu tegay ninkii halkan odaga oo ka hadlay xildhibaan jeego oo nin reer magaala ah oo nin haybad weyn iyo aanu rajo weyn ka lahayn ah ayaa halkan wuxuu uga hadlay caasimaddii soomaaliya oo qof walba wax ku leeyahay oo ummadda soomaaliya ka dhaxaysa inuu yidhi aniga madaalaa qaybsanayna waxaan rabaa wixii lasoo maray waa ogyahay ummaddu intaysan kicin oo warkaasi fidin intaan warkaasi fidin oo meel dheer gaarin baan rabay inaan u digo oon idhaahdo war ka noqo oo cudurdaar samee nin ordahayo isaga u socda ayaa ijabiyo hadda gacan baa jaban marka waxa weeye waxaan ka codsanayaa xurmo weyn baanu hayaa jeego inuu inta goobta yimaado uu cudurdaar ka sameeyo warkii uu ku hadlay intaan fidnadu meel kale u gudbin guddoomiye waa mahadsan tahay xildhibaankana magacigaa doo sheegay xeerosaadka ay siinaya inaan soo istaago marka cudurdaar uma soo istaagine xuquuqdayda deegaan doorashada gobolkan banaadir waaye deegaankayga gobolkan banaadir waaye waa liigu yimid ixtiraamna kuma haysto maanta hadduu ka qayliyay xildhibaanka ixtiraam daro uu ku tilmaamay hadalkayga muxuu wax igu ogolaan waayey haddeen muxuu wax igu ogolaanaya haddeen haddii oo maanta arrinta ay saan taagan tahay goormay wax liigii ogolaanaani point five markii laga soo tago banaadiriya ahay deegaan doorashadayda waaye cidda wax ila qaybsanaysa cidda wax ila leh haddii uu u arkay muxuu ahaa xildhibaanka inaan asiga si gaar u fuquuqay deegaanka ganacsiga ku leeyahay deegaanuu ku yahay xuquuquu ku leeyahay xuquuqdiisa ani ma dafiri karee
هدي مامل الله ديسا مامل كاسو قيب كنا قنا وما سنتاي وحن على كلامك كسو شيء يا دوت ما أنت لقيت دور يو سياسة دا يو مسيرك دلك قارهان عرف الدستور كا وحن لا الدستور كا ومدة سواليات وحن سوق عطي مدة كبر ولا بعثة سنة دوت وعندما يكون مرجعنا لسواها حلمانك إسله ألا راح يعلوك ليرك أي ديانك عقلي يا غورا كم تشد منه ني هو أما جواري هو ديا ليرك أنت كرسي يكون على سيد قدوم كوك أنا واحد ترى ولي سوب بدل مين قال سوب على كين أنت أسمع أنا هذا إنه هلك واحد سوف ولا معه بمدريال إسله جورا ما بليلي قف كي يسوي نفتي زي كوك الصوان إسله ليلي يا واحد نروح شعران لها إنه ميت كفي على وسوب بدله waxaan ku soo gabagabeynayaa dalkeena waa lagu soo duulay dal badan ba waxay rabaan inay deegaanadeena iyo dhulalkeena qaataan xildhibaanada waxa laga rabaa inay dhinaca dawladda kaga taageeraan ee difaacato dalka siyaasad ahaan shuruuc ahaan iyo xog ahaan ba dhinacna inay dawladda ku xisaabtano dastuurkan in aysan meel kale la aadin in aan niman baaga mudaho waana la soo sharaxnay leh intay meel isugu tagaan ayna awoodeena la wareegin waana inagu faramgeeyna meesha dalka ay aadeen ka dhigtay socod aad baa masuulin sidii khilaafaadka jira oo dhaxdooda ay wax xalin lahaayeen dhamaan darbanka sa laga suugayaa lifaaqiyada dastuurka la socdaahay waxa wada soo nahay inta sharci iyo inta hay'ado oo dhismaha dawladnimada dambeysir lahayd oo qaar kood wada hadal iyo tashi ku xirin yihiin oo tilmaamaya in dambeysir laga rabo walaalyaalo marka waxaan qabaa marka faqsus ilqasas alaclaam yatafakkaruun ayad quraan waay baarlamaankii sideedaad saddex sano ay ku darsadeen oo muddo kordhin ah way socon weyday waxaa halkaa ka soo baxday hal sano road map hayaa lasugu keenay way socon weyday maxay u socon weyday baarlamaankii tobanaad baarlamaankii sagaalaad waxaan ogsoonahay dhismihii jubbaland cod aqlabyadan inay ku ansixiyeen qaab dhismeedka jubbaland ee ku dhisatay inay cadaalad darro tahay waxbana ka jirin bulshada waana sax yahay oo wax badan oo qaldan ku jiray ee qaab dhismeedka hal lagu noqdo baarlamaan cod calaamadalkan kaga diiday waxa dhacday way socon weyday iduna baarlamaankii tobanaad halkaan ayaa waxa lagu ansixiyay anagoo ka jooga dhahayna laba sano in lagu daray way socon weyday waxaan idiin sheegaynaa walaalyaalow dalkan federaalkiisa ma saldhigan madasha wada tashi qaran iyo dowladda federaalka madaxdeeda wada tashi inay yeeshaan sad walba ay shiraan go'aanno masiirin ay ka tashtaan dastuurka ay ku qoran tahay hadaan sheegay waajibna waaye cid kasta oo dalkan taladiisa wax ku soo kordhinaysana xaq bay u leedahay inay tala ku darsato waxaa kaloo jira marka dastuurkeena sida uu ku bilaabanayo ama ku dhisan yahay dal federaala oo ku dhisan nidaamka matalaada dadweynaha iyo axsaabta badan ayuu tilmaamayaa nidaamka asiga ah waxaa kaloo tilmaamayaa in doorasho qof iyo codan ugu la soo doorto tilmaamayaa way dhaqan geli la'aan ma waxaan anaga halkaa ku go'aaminay ayay waxaasoo dhan ku suuroobayaan masaminnimo iyo wadajir inaanu ku wajahno waxa caqabada hortaagan ee hadday amni tahay iyo hadday dhaqaale tahay iyo hadday siyaasadda meesha ka saarnay ku dhamaystirmayaan waxaa intaasii dheer nin baa hadda wuxuu dadkiisii isugu duway khilaafaad iyo mushkilad dhexdiisa ka jirtay darteed khilaaf iyo khalad khalad awowiyaashan ay sameeyeen aan dadku weynay haddaan fursadda idiin hayaay raaca mudaharaadii iyo maalmahan qalbigoodu soo dumanayay war hadda annaguna waxa weeyaan mushkiladda ayada iyo mid argagixisada iyo inaan dalkeena aan beesha u rabaan gaarsiina midnimo iyo wadajir ayaan ku gaari karnaa waxyaabaha danaha khaaska ku saleysan ee gaar loogu carray inta laga daayo dalkan wada tashi halkan ku yimid halka uu joogo wada tashi kaga gudbi doonaa qaab rasmiyadka dawladda hadii wax laga bedelayo ama laga guurayana waxaan shaki ku jirin wada xaajood iyo wada tashi inay salka ku dhamaan doonto waajib noqon doonto hadda aadan doorasho ka shaqeyno doorashada xagee ka dhacaysaa dowlad goboleed ka dhacaysaa waxaa sheegaysaan qof iyo cod aan rabnaa qof iyo cod amniga in la helo waa tirakoobna in la sameeyo waay dhaqaaladan in la helo waay mid ugu soo horeyso oo tirakoobka iyo amniga meelaha ay ka dhacaysa waan maasantay waa soo dowlad goboleedyaa meelaha ay ka dhacaysa waa dowlad goboleedyo waa meelaha ay ka nimid waa inay raalli ka yihiin oo lasoo jiidaa qofkii dan gaar ee watan ummadda la tusaa markaas dastuurka wuxuu leeyahay laba qaab oo wax looga bedelo mid waxaa la yidhaahdaa wax ka bedelista suurka horaan usoo marnay qodobo badan baa laga bedelay dastuurka laga bedelay dhibaato gaarana ma samayn qaab loo raacay leedahay nidaam loo marayna leedahay ka kaleetana waxa weeye dib u eegista dastuurka weye ayadana brosijaran u marnay baarlamaanku wuxuu u sameeyey
toban xildhibaan oo labada gole ka tirsan iyo guddi kale oo madax banaann oo maxaa la yiraahdaa kasoo shaqeynaya soo diyaarinaya ilaa hadda waxaan garan lahaa waxaan baani ka nahay oo nacayrinayna garanayn guddiyadii waa shaqadii gacanta ku haya baarlamaankii uu soo gudbiyeen ajendihii baa lagu soo daray waa la sugayaa in la keeno halka midaan u baahannahay inaan ka fikirnaa waxay tahay qodobka dastuuriga ah marka la bedelayo wuxuu u baahan yahay in la helo 184 xildhibaan oo golaha shacabka ah oo lagu daray 36 xildhibaan oo aqalka sare 220 xildhibaan baa la rabaa qodobka inay bedesho wax ka bedesho inta loo baahan yahay marka waxay tahay xildhibaanno dastuur gacantaan ku haysana cid naga haysta lama arko cid aan hadda inaga jirtana lama arko waxaan rabnaa marka inta iska daayo in dastuurkii iyo barnaamijkiisii naloo keeno doodiisiina aan galno qaababka lagu shaqeynayo dastuurka uma baahna waxaa sharaxaya cutubka 15-aad yaa sharaxaya qodobkii ugu dambeeyan raba inaan ka hadlaa wuxuu yahay maanta waxaan dhegaysanaynay eedo aada u fara badan oo madaxweynaha jamhuuriyadda loo jeedinayo aada ay nasiib darro u tahay golaha shacabka dhexdiisa in madaxweynaha loo jeediyo eedeyn loo jeediyo madaxweynaha annagu aan dooranay xasan sheekh maxamuud mar koowaad waa oday marka labaad waa isku hayaha dalka weyn dastuurka annagu aan ku dhaqmayno qodobka 87 yaan rabaa inaan xildhibaanada kusoo jeediyo ateshinkooda kusoo jeediyo madaxweynuhu waxa weeye waa midnimada dalka mas-uulka ninka ka ah waa ilaaliyaha dastuurka weyn waa waajib saaran qof kasta soomaaliya inuu la fariisto asagaa la taagan oo bannaanka la taagan oo sheegaya oo dhahaya cid walbaan la fariisanaya cid kastaan kala heshiinaya danaha dalka la heshiinaya in la yidhaah hebel uma tegi kartid hebelna lama fariisan kartid xildhibaanada waxaan jeclaan lahaa inay aada uga fiirsadaan aada waxay ugu tahay foolxumo ugu tahay in madaxweynaha shaqadiisii uu qabanayay mas-uuliyadii dastuurku siiyey tii ay siisay maxaa la yidhaahdaa xasaanadiisa xilka u hayay siisay in lagu eedeeya sax maaha madaxweynuhu goob kastuu fariisanaya cid kastuu kala fariisanaya maalin kastuu sheegaa cid walbuna u sheegaa waxaan rabaa marka inaan maxaa la yidhaahdaa aan waxaan maqlay dhowr shay kusoo laabatay goobta kusoo laabatay madaxweynaha waxaan faraynaa madaxweynaha waan farnaa annagu madaxweynaha waxaan goobaha kusoo laalaabanaysay xukuumadda iyo madaxweynuhuba waa inaysan meelkaa la aadin xukuumadda iyo madaxweynuhu waxay u xil saaran yihiin inay dalka isku hayaan waxay u xil saaran yihiin inay gobol kasta fariistaan madasha qaran ee dhisan ha laga bedelo qaabkii u dhisneed laakiin go'aamadeedii oo isku duuduuban oon hal xaruf ka maqnayn baa golaha horyaala oo la rabaa inta laga doodo inaan wax ka bedeshaan ama sharci ka dhigtaan ma fahansano in waxaan loo igmaday baarlamaanka soomaaliya hadday fahansanaan lahaayeen kama hadasheen haddaad xildhibaan tahayna baarlamaanka imaado oo ka qaado qaybtaada haddii aadna baarlamaan ahaynna ninka saaxiibka aad tihiin oo kuugu dhow farrin uu soo faro dheh sidaa iguma tal saaxiibow laakiin wax kaaga bannaan oo ilaahay uuntay inaad tidhaahdo yaan la taabanin yaan la yeelin yaan la eegin inaad tidhaahdo qalad ayay kugu tahay waxaan xasuustayda mar walba soo higanayaa 40 ku dhowaad madaxweynayaal uu soo sharaxay oo ku walbo khudbeeyo uu leeyahay markii aan ku guulaysto waxaan wax ka bedelayaa dastuurka shacabka soomaaliyeed baraha bulshada waa ku soo celceliyaan waa liyaabiyihiin waa ku soo celceliyaan sheerinka la saaraya kaala arag taas waxay caddayn u tahay inay shacabka ay liyaabiyihiin dadka saaxiibow baarlamaan haddaadna aheen ka aamus haddaad baarlamaan tahay halkaa nimow sida xildhibaanada ka doodaayo ka dood arrimaha ay saamilayda hadda ay inta badan wooleynayiin oo ah shirka garowga garow waa meeshii lagu dastuurkan lagu soo sameeyey haddana ma diidinin in lagu shiro laakiin wax annaga waajib ah oo na saaran uguma hadli karaan madaxweyne xasan sheekhna baaqaan u diraynaa oon leenahay annaga waa ku amraynaa kuma yihiin laakiin waa ku baaqaynaa madaxweyne awoodda baarlamaanka in la naqaysto ma ogolin in sida la rabo loo qaato ma ogolin awoodda baarlamaanka uma bannaano in garoobo looga hadlo
وواجب نصارا أنا جاي على رملا أنا كشقينه ضد وحلفر منين بارلمان بارناي ضد فهنسن وشقده ضارناي هدي يوم ربع شقده ينال وصوش شحال هدا أنا عايز ما يستن قالها المحوى وتشي قاعد ما يستن إذا يكون ما يستن تشتا سيدا مثلا قضبات السورك اهتلما مايين أرت قضبلا سوا قضبلا تستورك وحلو قبل دونه قلب كافرتين السجالات إلا إيو كنتون إيو يسدح وماشي في النظب بارلمانكي إيو سكودير أي ملاحظة هذا انت أسبوع كافرتين السجال كنتون كنتون يكو كنتون إلا وكنتون يسدح اللي بعنا انت أسأخري واحد من أوربك إذا قد واحد مودي مدحويني مدحويني كو حقين الله سمعي إيو محوة مبدي يا الله أكتالي يقول وحس وحس ديدمي يوقل عشاء الله لكن قضبضا ملاحظة إسكهوركينا أيو وأفرتني سقال إلاي إيو كنتني يسدح لبكو ووين أو تستور كان أولايا يواكا وحان ربا وورينينا كهل أرتوري عدد دودا واني اللي أنا انتو ذي بح بدن وابحين ومحال محال عمش اللي أنا كل فسح الله أنا بعين واحد اللي بان كيلي يسأله فسحي ويا ان ارتوري وحان اوبا هنا هاي حلوانو ماشان شان ساعي باري نوفرون تاهي بل إلا صبر ورحلوانو انتكسو دكتو قدومي لوي سيكو حيين اوه قدوم كيا حتى بحاي معني ماركو وحان اوبا هنا انكو ميدمن تيلا سمايو او دودا آن ودن نمانو هل كان ارتوري لغيوذي جيديو حلوانو دا لشرفو لسي احترام تاس واتاس ميدا لواد قدومي ماشان maalin dhaweeyto waxa ka dhacay rabsho fara badan maal walbana rabsho inay golo ka dhacdo saxma qofka xilibaanka raayi waa yeelan kara raayigiisa in uu dib ka soo gaaro ma aha sida uu tilmaamayo qodobka 7aad farqadiisa koowaad waradii meeshaan kal xawaaji lala soo galay waradii meeshaan maqasiyo lala soo galay waradii maanta aan caagada isla dhiceyno محل سوقي ما إن بستولد أنت لا لسه قالوا وأبلا إيش يعني محل وتنين حلوان وإيش يعني نكلا حلوان وبستولد وات إنه كو أركب قلها مركا ما إن لس شوت قريو استوغلنا محل سوقي أرتو قدومي وش أذنو إن هذا أنا كلا وكم عارف تاس يلا وعارف قدومي إن أذن أو يتن ما هذا ما أنا والبكو سامي إنت محل سكديك حراسات كعدد كمرسيس هذا ثم حسن تاي درها وانا كهذلني وانا لقيه الشيء دبكي دعي وحان وعديني قولها هرتو ان السلوح ايو وان وان دم بلقى قلينين حراسات لوقو دقمي دونو قولها هرتو وكو عديني مارك هات اجنتا هاسكوة تاس هاون نغن هاتو هالك داويتي دعدي لكن مدى سوا سوات شرق لقو كلمية دون هاتي هالي ادنو مدى ما انت دعدينا او عايدة لسلا دعينا إلا ما انت نوشيكتي ان لوقو دقمي حراسات كدب أنا هالك أسهم في دي عقد واسكت إلى عقد بحي حلما أنا واقود على مرجان أول هالك أسه ودع على حبت كع ده من على ماشى أنك قعود ولا جعنا إيشان فجاء أو أضيع مرك مال أنت دم أنا إسفيرنو نسدلنا ما سوينا أنت سير ذا قدوم يسير يا سلاقات واقو واقو جذب ها واتجي واقو سعته أنا اللي سجري إن dina akale adaan ajendaha u soo laabto in baarlamaanka waa laga hadlay waxa xaq u leenahay oo ah in aan anaga dastuurkan wax ka bedelkiisa leenahay marba doodaas tirada badan inaan ku laabto laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo in baarlamaanka ee dowlad dhiska Soomaaliya markii koowaad ee 2000 ee dib aan isku nimid أحدي قرن كملجار كايبينو لنمد كبعد وحى بدلي أحدي فدرال كاها دولة دي كواد لا إيو مركي دمبو لغسو قارو سديد بغلاتي شنتي أي بروفيشنال كونستيوشن كان أهي سنة لانسحي بارلمان كستا إيو حكومات كستا شغل إيو كواد وحى إيهد دستور دميسران ومدى الوكلاب علما عن دائرة مين جيسو عن كورا سنة أفرتني سقال إلا إيو كنتوني سدى قلبك سغاشنات قلبك بغلات
وهلوم جرة يقضى بلد نوع وهذا كونترفيرشال الأسكاري معنا أوله سيد لوكال اللي مع عمل قوالات عديت سيد هيرك محكمة اللوكال اللي سرين الشرعية يا مركا وحوي للربائين اي كشقيان الرماها الدولة نمضى يشروع ده وعدي اي دستور كسيو أنا هل كان مرة مين عن هيدا عن جنون كودسنو استيكولدر وحا شعب كسوماريا دودان يا عيد قار استيكولدر كدقاي استيكولدر شعب كسوماريا با مدحوينو عوف السحنيا ينو شعب كسوماريا انتو كقارو لا تشدو لكن شقادة سعوطة معها تيمة دحوينها واتايا ديوهي أنا لكن ربائن عن شعوبتي يددكي إن سوط دورتي ديبو قنو قنو عرقتدو دي سوقا عنو قراهان كشاقنو قف كستو إن كمي دا وحاو مترا بلشو يديغان بلشو يديغان كيدي مدحوينها كما سارنا انتو وكل نغضو تستور كمحاكا قلتانين ويراهدو كما سارنا قف كي آها دائما مدحوينها شقادة سيطا ينو عدو البلافرستو مدى معها مدى الغربة مدى وحا الغربة waxaa laga rabaa xil dhibaanada qodobka 61 faqradii 3aad iyo 3aad baa sheegaysa xil dhibaanada golaha shacabku waxay matalaan qof kasto oo kamid ah deegaan oo matalaad deegaan doorasho u leeyahay oo matalaad gaar ka saaran tahay wixii laga soo ururinayo aragti ah waxaa laga rabaa xil dhibaanka golaha shacab faqradii 3aad ma waxay sheegaysa xil dhibaanada aqalka sare waxay matalaan dowlad goboleedyo حماك الدولة الفدرالية إيجا نشغط تعلم إذا صارن أو أرمها وحوي ملاحظة الدولة الكولدية أنا قرص وتشان عيو إيجا على الربعين هيك أنا سيدا درادة أنا يا وحن كنت لنا يا كلمة دان ستيك هولدر يا سوام غنوطي كلمة دان أما دان ياشو سياسة الشعب كسوماليا قف عن سياسة دان ينكم جرو سيتان لو فريو أما وحرنا إن أي نغطة شقا حل دبع ندولي ينو كريا arinta arinta ay xigtaa waxay tahay NCC-du magaca la rabaa la yiraahdo dastuurka NCC waxa la dhaha kuma qorna laakiin xukuumadaha dawladda federaalka ee dawladda federaalka xubinta ka ah iyo dawladda federaalka ay u qoran yihiin meelo badan baana lagu sheegaya qodobka 11-aad oo aad looga hadlay qodobka 11-aad faqradiisa 3aad waxay sheegaysaa sanadkii hal mar in ay kulmaan نكي مقرأة محاقة برايا نكي دي دا ملوخص بيها إن لوج اللقاء ليرا هذا هو البعض مغم وحبدا غاق مايا سكستو اللور راديو قفكو إمام وايا واي شيران واي اغنى محاي قبانا يانا دبا وحي قبانا يان دستور كي كو قران تاي إذا انت من دماغ قرانك دقالها خرمرنت بلشاة وفيسيكا الفدرال كي للربي دلكو ينو آدو waxaan u baahanahay dalkaan in cashuurtiisa la mideeyo nin walba haduu ay raboorkiisa iyo dagatiisa haysto meenaya dawladda maxaynu uga sheekeynaa maalin walba doorasho iyo waxa waqtigeeda la gaarin madaxda maamul goboleedka iyo madaxda dawladda dhexe waxa u yaala dalkaan in hal dawlad loo keysiyo in hal shaati oo la yiraahdo jamhuuriyadda federaalka soomaaliya in uu dalkaan u xirto jeebabka uu yeelanayaa waa jeebab shaatiga laga turayo laakiin ma aha jeeb bannaanka ayaal oo nin walba waxa uu rabo samaynayo waxaan ognahay dhulka soomaaliyeed ma aha meelaha la qaatay sayla oo keliya adeer haddaan ku bilaabayo maxay tahay waxa bilowday sayla oo keliya ma aha waxaan ognahay hadda dhul la saxiixayo oo dawladda shisheeye loo saxiixayo dawladda shisheeye dhulka loo saxiixayo baarlamaanka maxaa uga talaa baarlamaanka waxaan ka rabnaa iyo dawladda madaxweynaha iyo prime ministerku xeerarka daldhowrka ah ee baarlamaanku soo saaro waxaa looga fadhiyaa in sidii ay tahay ay u dhaqan galaan Ethiopia kiiskeedii meel fiican baa la geeyay dawlado kale oo saaxiib ah inala abaajira oo siyaabo guracan uga shaqeynaya dalka Soomaaliya ciidamada adagna dalka in loo sameeyo rabaa oo xuduudada la soo xiro waxaan dhana inta lagu akhrinayo nabadgelyada ugu weyn haddii xuduudada la soo xiro ciidanka la sameeyo wax walba easy waay laakiin ururada aan galnay wax ma taraysa ciidankeena ha la sameeyo ciidan xuduud la aan yeelana dawladaan noo dhaarinay badaheena ka celiyo barigeena ka celiyo xuduudadan ha la soo xiro marka xuduudadan soo xirmaan dastuurku waa ma taqaana waan maan fog la geliyo hadda haddii dastuur la beddelo aniga waxaan rabaa 40,000
oo ad in la geliyaan rabaa goboladeen degmooyinkeena in la geeyay waabana la haystaa ana maxaa haystaba ma lahayn intee marka aan wax ka soo xisaabo odayaalkii baadi gobol dhan oo waxaa jira dhowr ciid 20 sano aan la tagin oo dadkan tasuurka iska leh ay joogaan saa ugu geeyna dalka waa in la xoreeyaa xuduudihiisa la soo xiraa wana waan fadl galiyaa tasuurka markaas waay ma ahay tasuur cutub hebel kaan bari ma aha ku soo boodboodow ma aha tartiib igama dhagayaridin igamana indhayaridin dowladaha soo boodbooday ciidanka celin lahayn ha la sameeyo magaalada nabadgelyaha laga sameeyay dadka lagu gubaayo oo dadka lagu baabi'inayo dhalinyaradaana ay tahay wax walba hadda ay ku kaceen oon dhaqankeenana ahayn haddana maanta sheeko kale maqlay kuwa kale la gubaa la dhahay ilaahay ha noo kala yaree waxaan idin leeyahay xildhibaanada qaranka haddaan nahay markaan hoolkan ka hadlayno annaga aanan personal attack sameynin bikulli ixtiraam personal attack hala joojiyo ii hebelo waa gogol dhigayo kii gogol dhiga baa loo tagaa because ma kala dhannahay soomaali aan nahay dadka waxay nagu sheegeen 15 laakiin ma nihin 30 milyan ma ka yarin 35 milyan aan dhannahay dowladda rabaan inay waxayna qaataan nagu sheegaa inaan 15 nahay been waay 35 milyan ma ka yarin 18 gobol aan leenahay haddii gobol gobol loo kala baxo waxaan noqonaynaa minority walaalayaal oo isku imaano dalkan ha la baahiyo personal attack hal jooji qofka dhirfan gacma geel jiray hoosaa loo dhaqaa hoosaa loo dhaqo laakiin caalamka imaqal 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 in safaaradada uu ku orog jooji hal jooji waxaas ma ogoli aniga dowladnimada waxaa waaye dadka waxaanahay dastuurkaagna waa ku kululahayo anoo saqiiraan soo daba socdeen u hadlaay oon dhahayna dalkaa naga kala burburay haddaan federaal qaadan weyn ma ogolin marka walaal macaan oo hayb raalli ahaa waa dhamaysan rabaay saddex beri aan ku fadhiya idaa ani magacaaga ma sheegay marka wixii hadalkii buu iga dhumay maxaan sheegaa ninkaana igale waxaan ku soo gabagabaynayaa personal attack inaan joojino dastuurka ku soo orod ma aha iska furna ma aha dhagihiina ay maqlaano shacabkan soomaaliyeed waa ay maqlaayaan one man one vote inuu galaa la rabaa hal degmana ma aha 18 gobol in la geeyaa la rabaa dadka inta ku boodboodayaan dadan degmadoodaba tegi karin waa wallaahi an degmadeedu waajid waa tegi karaa laakiin gobolada waa la haystaa badidooda gobolada badidooda waa la haystaa 18 gobol in la geeyaa la rabaa 18 gobol asaan tagina wax laga weydinin amal shacabka waa matelnaa laakiin shacabkan one man one voteay rabaan qofkay rabaan inay doortaanay rabaan dastuurkooday rabaan waa la tirtiraa miyeelayna waxyaalaha qaarna maba ogoli sideedaba aniga horta gudahaan daawada intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka matalaad oo si toosa idinkaga imaanayay xarunta fiil hargeysa oo ah halka ay ku jiraan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya anigoo cabdiqaadir maxamed ayaa idinla socodsiinayay tan iyo kulan dambe nabadgelyo kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo degmaanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale premier wallet